waa dhawaaq kale oo ka yimid xagga Nairobi. Waxa ay Kenya warbaahinteedu shaacisay in xukuumadoodu ayse ka qaybgali doonin dhageysiga dacwadda badda ee maxkamadda cadaaladda adduunka ee Britta bilaabanaysa. Waa dhacdo cusub oo sida muuqata saameyn weyn ku yeelan doonta go'aanmada ama qaraarada garyaqaanada maxkamadda cadaaladda adduunka. Kenya waxa ay doonaysaa inay qaadato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Si weyn ayayna labada dowladood isku hayaan laga soo bilaabo 2014-kii, xilligaasoo xukuumadda Soomaaliya ay go'aansatay in lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda. Ka hor inta aan maxkamadda la aadin, Soomaaliya waxay isku daday inay Kenya la gasho xal duulimaasiyeed oo qadiyadda lagu xaliyo. Laba kulan oo qorshuhu ahaa inay ka dhacaan Nairobi iyo Jabuuti ayaa fashilmay, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a madaxdii Soomaalida ee xilligaasi isku hawlay qadiyaddan. Nairobi waxay aad ugu dhegan tahay wadahadal iyo safgarad siyaasin arrinta lagu dhammeeyo, waxayna ku celcelisay marar badan weeraha ku salaysan inay doonayaan siyaasi ay fahmi karaan ama taladu ay ka go'do inuu yimaado Soomaaliya. Laakiin tallaabooyinkaasoo dhan ayaa u muuqda kuwa oodmay wakhtigan. Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, dowladaha Maraykanka iyo UK way ku guuldarraysteen inay dabac siyaasadeed ka helaan xagga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ku dheggan tahay Soomaaliya in keliya cadaaladda maxkamadda ay ku qanacsan tahay ma haysato muqdisho damaarad ah inay guul ka helayso maxkamadda. Haddana sida muuqata waxa ay qabtaa yadadiile ah in go'aanka adag ee maxkamadda cadaaladeed ab keliya ay xoogga saarayaan, kaasna ay ku qanacayso Soomaalida oo dhan. Kenya waxay saddex jeer heshay fursad ah in dib loo dhiga dhegaysiga dacwadda. Ha yeeshee, 13-kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Febraayo sannadkan ayay la kulantay dibir adag oo dhacdadan ah markii ay maxkamaddu diiday dalabkii Kenya ahaa in dib loo dhigo. Xeerariyaha guud ee maxkamadda Kenya waxa uu hoosta xilligaasi ka xariiqay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ay ka xaday qoraal muhiim u ahaa Kenya. Waxa uu sheegay in dowladda aysan ka jirin Soomaaliya iyo in sidaasoo kale aysan diyaar garow ku filan helin dhanka Kenya. Sidaasoo ay ahayd, Kenya waxay warbaahinteeda iyo dhinacyo Soomaaliya aad u buunbuuniyeen toddobaad ka hor dhacdada ku salaysan in ay Nairobi qareenno culus soo kiraysato ay difaaci doonaan. Hadda isweydiimo badan ayaa ka imaanaya halka ay qareennadii ku dambeeyeen. Wargeysyada gudaha ee Kenya waxay cadoodkoodii hore saaka ku caddeeyeen in Nairobi ay ka baaqsan doonto dhageysiga dacwadda badda ee maxkamadda, taasoo muujinaysa mar kale walwalka ay qabta Nairobi. Ma jirto cid ilaa hadda si cad u caddayn karta sheegashada warbaahinta Kenya, waxaase la rumaysan yahay inay gadaal ku hayso xigashadoodu qaybaha ugu muhiimsan ee xukuumadda Kenya oo xoogga saaraya arrintan. Kenya waxay aad ugu adkaysanaysaa in la raaco isafgaradkii ay saxiixiisa ka heshay dowladdii ku meel gaarka ahayd, kaas oo ay u aragto fursad weyn oo dhankeeda ah. Laakiin baarlamaankii ku meel gaarka ee xilligaas ayaa si aad ugu diiday saxiixidii heshiiskaas, ku buruyeyna cod sharciyada wax kasta oo ku saabsan badda Soomaaliya oo lala galo dal shisheeye ama sokeeye ah. Soomaaliya waxay cagta saartay wadiiqada guusha sida muuqata, Nairobina waxa ay kaashatay warwareegga iyo dibadka joognimada kiiskan, taasoo xaqiijinaysa labada dhinac inay aad ugu kala fog yihiin wakhti xaadirkan. Dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ee ku loolamaya kursiga fiila Soomaaliya qaarkood ay horay macaamilka ula yeelatay Kenya, ma jirta ilaa hadda inay caddeeyeen mowqifkooda ku wajahan difaaca dhaxalka Soomaaliyeed. Waxa ay la kulmayaan wakhtigan xasaasis ah wajigabax siyaasadeed oo ka imaanaya ficiladoodii hore. Toddobaad ka hor, warbaahinta Kenya waxay shaacisay in makhraatiyaal ay uga xaniban yihiin Soomaaliya lama garanayo kuwa ay yihiin makhraatiyaashaas. Hadda waxa ay soo celisay ku dhagnaanshaha dooda heshiiskii ay burisay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ay sheegtay inaan la cuskan karin, waxayna Soomaalida u tahay maalin kale oo guuleed iyadoo qaraarna laga sugayo maxkamadda cadaaladda adduunka. Waxaannu warbixin kale ku eegi doonaa waxyaabaha ka dhigan tallaabada Kenya, waxa ay Soomaalida danta ugu jirta iyo qaraarka maxkamaddu nooca uu noqon karo.